assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo gratv qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si degdeg ah xilalka uga qaaday taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska kadib markii lagu eedeeyay inay ka shaqaynayaan fashilinta howlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka socda gobollada dalka wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo ka taagan somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan dowladda ku meel gaara iyadoo odayaasha dhaqanka somaliland ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ugu kala dab qaadayaan madaxweyne biixi iyo xisbiyada mucaaradka filla soomaaliya oo dhaqan gelisay digniino dhinaca amniga ah oo horay uga soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda baaritaanna ku bilowday xildhibaanada iyo xitaa xubnaha wasiirada ee gelaya gudaha aqalka madaxtooyada soomaaliya ee muqdisho saddex tallaabo oo sabab u noqday isku soo dhowaanshiyaha soomaaliya iyo etoobiya oo la shaaciyey iyo heshiiska kooban 12 qodob oo ay muqdisho ku kala saxiixdeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gratv ee u diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka gratv oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka waan ku bilaabaa sidii hore dhaca warkeenna ardin kugu sheegayba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska jenaraalada waa yuusuf raage iyo jenaraal cabdi xasan xijaar oo hadda taliyaha ciidanka booliiska ee soomaaliya arrinta la xidhiidha xilka qaadista labada taliye ee ugu sarreysa ciidamada milatariga iyo booliiska ayaa ku soo aadaysa kadib markii loo jeediyey labada taliye eedeymo tiro beel ah oo la xidhiidha howlgalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka socda gudaha dalka iyada oo si gaara taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed loogu eedeeyey inuu ka shaqaynayo fashilinta howlgallada qaybo ka mid a deegaanada galmudug iyo hirshabeelle ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay kooxda al-shabaab kaga qabsadeen deegaano cusub ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danab ayaa waxa ay dib kaga baxeen deegaano dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen gobollada hiiraan iyo galgaduud waxaana arrintaa lagu saleeyey amar ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraalada waa yuusuf raage oo ciidanka ku amray inay ka baxaan deegaano ay horey u haysteen waxaa sidoo kale amarka taliyahooda waa ay ciidanku uga baxeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan deegaanka nuur dugle oo la sheegay inay ciidanku faaruujiyeen dibna ugu laabteen cadale iyo sidoo kale deegaanka masjid cali gaduud deegaanka wabxo oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka qorshuhuna ahaa in halkaasi ay ciidanku fariisin ka samaystaan si ay ugu sii gudbaan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud oo ah tan ugu weyn ee al-shabaab ay ka haystaan gobolkaasi ayaa dib lagaga noqday waxaana degmadaasi faaruujiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ee halkaasi haystay kadib markii ciidamada danab kuwa gorgor iyo qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka oo hareeraha deegaanka saldhigga ku lahaa ay faaruujiyeen maalin un kadib markii halkaasi laga saaray kooxda al-shabaab webxo oo ah deegaan muhiima waxaa hadda dib u qabsatay kooxda al-shabaab oo la sheegay inay la wareegtay mar kale gacan ku haynta deegaanka webxo iyadoo ay halkaasi banneeyeen ciidamada danab iyo kuwa qaybta 20aad ee xoogga dalka oo ku faaruujiyey deegaanka webxo amar kaga yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal odowaa yuusuf raage ciidamada dowladda ayaa markii ay ka baxeen webxo waxaa iyaguna halkaasi isaga baxay ciidamo deegaanka ah oo ka soo jeeday beesha murursade kuwaas oo ka carooday amarka dhabarjebinta ay ku tilmaameen ee ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal odowaa yuusuf raage saraakiisha hogaaminaysay ciidamada deegaanka ayaa sheegay in jenaraal odowaa uu bixiyey amarka ciidanka milatariga looga saaray webxo waxayna ku eedeeyeen taliyaha iyo dowladda ah inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka al-shabaab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka haddana hogaaminaya ciidanka deegaanka ee beesha murursade ayaa sheegay in amarka ka soo baxay taliska milatariga uu niyadjab badan u keenay ciidamada huwanta ah wuxuuna sheegay sargaalkan inaysan weli ogeyn sababta ciidanka dowladda looga saaray webxo isagoo oo xusay in hadda gebi ahaanba deegaankaasi ay isaga soo baxeen ayna dib ugu laabteen goobihii ay ka soo duulaan tageen kolkii hore ee gobolka hiiraan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si degdega loo gaarsiiyey eedeymaha ay saxiixiyey ee loo jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal odowaa yuusuf raage ee ku aadanaa in uu taliyuhu amray in ciidamadu ay ka soo baxaan webxo nuur dugle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka hiiraan ayaa waxa uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud qorsheynayaa inuu si degdega xilka uga qaado taliya odowaa yuusuf raage isagoo oo horeyba u qorsheynaya inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maadaama xubnaha hadda hogaamiya
ciidamada militariga iyo booliska ay yihiin kuwii uu soo magacaabay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jeneraal Xijaar ayuu madaxweynuhu kol horeba qorsheeyey xilka qaadistiisa, maadaama si gaara Xijaar loogu eedeeyay inuu ku guuldaraystay wax ka qabashada amniga Muqdisho oo intii uu Xasan Shiikh xilka hayay ay ka dhaceen qaraxyo isxigay oo dad badan oo rayid ah lagu laayay iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ku soo batay caasimadda. Xijaar taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr jeer uu madaxweyne Xasan Shiikh Maxamuud ka ballan qaaday adkeynta amniga caasimadda balse taa lagu guuleysan waayey, iyadoo uu hadda madaxweyne Xasan Shiikh Maxamuud diyaariyey miiskan ay u saaran tahay xilka qaadista labada taliye ee ciidamada militariga iyo booliiska. Weli lama helin magacyada xubnaha la qorsheynayo in lagu bedelo labada taliye ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka booliiska, waxaase uu madaxweyne Xasan aaminsan yahay in haddii uu keeno xubno isaga ku xiran siyaasad ahaan oo la shaqayn kara una u dhiibo hoggaanka ciidamada militariga iyo booliiska, intaas ay ka saacidi doonto in uu ku guuleysto siyaasadda dib u habaynta amniga dalka iyo in Soomaaliya laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab laguna soo afjaro dagaalkooda muddo hal sano ku siman, hase yeeshee ballanqaadka madaxweynaha ayaa la sheegay inaanu hirgeli karin ilaa uu hoggaan uu ku kalsoon yahay u dhiibto hay-adaha amniga. Soomaalilandna xaaladda ayaa kasii daraysa xilli uu dhammaaday mudaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee 5 sano ku sinaa, kaasi oo laga soo bilaabo 2017 ilaa haatan oo la joogo Noveembar 2022 hayay xilka ugu sarreeya Soomaaliland ee madaxtinimada. Muuse waxa uu aaminsan yahay in ay dhaqangal tahay go'aankii golaha guurtida Soomaaliland ee isaga muddada 2 sano ah loogu kordhiyay inuu xafiiska kusii joogo halka mucaaradka iyo inta badan xubnaha golaha wakiilada Soomaaliland ay diideen muddo kordhinta oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo aan dhaqangeli karin. Soomaaliland waxaa hadda isha lagu hayaa xisbiyada mucaaradka oo leegayo tallaabada ay qaadi doonaan, waxaase warar ku sheegayaan in kahorinta aanay mucaaradku ku dhaqaaqin go'aanka kama dambaysta ah ay damacsan yihiin oo lagu sheegay in ay ku dhawaaqayaan dowlad ku meel gaar ah in odayaasha dhaqanka Soomaaliland ay bilaabeen dadaallo loogu kala dab qaadayo labada dhinac. Odayaasha dhaqanka Soomaaliland ayaa isu dayaya inay xiisadan qaboojiyaan oo ay u kala dab qaadaan xubnaha ka socda mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cid iyo wadani, khaasatan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, xubnaha ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegay in weli ay sameynayaan turis siyaasadeed oo ay si weyn kaga damqanayaan xaaladda ay Soomaaliland geli karto haddii ay go'aan degdega qaataan, waxaana taasi la sheegay in ay caddaynayso in ay aqbaleen fursadii ugu dambeysay in la siiyo xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi. Waxay xisbiyada mucaaradka hoggaankoodu dib u dhigeen shir jaraa'id oo ay qaban lahaayeen, kaasi oo ay ku iclaamin lahaayeen go'aankooda iyo dowladda ku meelgaarka ah ee ay dhiseen. 13 November ayaa la soo gaaray iyadoo aanay wax doorasho ah oo diyaarsan aysan jirin, islamarkaana Soomaaliland ay cagaha kula jirto khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Biixi wuxuu ku adkaysanayaa in muddo kordhin 2 sano ah uu haysto, sidoo kalena uu qaban doono doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada oo lasoo kala horreysiinayo, iyadoo kolka hore la abaarayo doorashada ururada siyaasadda oo ay ka wada qayb galayaan 9 urur siyaasadeed oo la diiwaan geliyey iyo sidoo kale 3 xisbi ee hadda Soomaaliland ka shaqaysa ee kulmiye u cid iyo wadani. Muuse wuxuu halkaasi ka doonayaa siyaasad uu muddo ka soo shaqaynayay in uu ku hirgeliyo doorashada ururada siyaasadda si meesha looga saaro 2 xisbi mucaarad ee u cid iyo wadani, islamarkaana ay u soo baxaan 2 urur oo cusub iyo xisbiga hadda haya talada Soomaaliland ee kulmiye. Waxayse mucaaradku diideen dhammaan qorshayaasha madaxweyne Biixi oo ay ku tilmaameen kuwa qariska tuurnimo ah oo ku dhisan kaligitaalisnimo iyo macangegnimo siyaasadeed, sida ay dhowr jeer ka dhawaajiyeen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Mucaaradku waxay doonayaan in kaliya loo dareero hal doorasho oo ah tan madaxtooyada, lana qabto sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo laga heshiinayo habka ay doorashadaasi u dhacayso. Waxaa sidoo kale jiray go'aan hore oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo ahaa inay u baahan yihiin muddo 9 bilood si ay u dhaqangeliyaan doorashada Soomaaliland ee la wada sugayo. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa la sheegay in ay isku dayayaan inay kulansiiyaan madaxweyne Biixi iyo hoggaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, iyada oo loo madlan yahay in ka hor intaanay mucaaradku go'aankooda qaadan ay is arag la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaase sii xoogaysanaysaa
cabsida laga qabo in mucaaradku ay dhisaan dowlad ku meel gaar ah isla markaana ay Soomaaliland cagaha la gasho khilaaf siyaasadeed oo horseedi kara isku dhacyo u dhig ku dato. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cidiyay wadani waxa uu socday saacadii la soo dhaafay kulamo ay ku cadeynayaan mowqifkooda ku aadan mudaxileedka dhamaaday ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan saacado badan qaatay ayay ku yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee u cidiyay wadani oo ay kala hoggaaminayaan Cabdiraxmaan Cirro iyo Faisal Cali Waraabe. Waxaa sidoo kale kulamadaasi aan kala joogsiga lahayn ee mucaaradka Soomaaliland u socda ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno ka mid ah hoggaanka xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Kulamadan ayaa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu qaato dhabaha xiga ay mucaaradka Soomaaliland qaadi doonaan kadib dhammaadka mudaxileedkii shanta sano ahaa ee madaxweyne Biixi oo ku ekaa Noofeembar 13-keeda. Labada xisbi ayaa la filayaa in ay warbaahinta Soomaaliland la hadlaan islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda iyo go'aanka ay soo saari doonaan. Madaxda xisbiyada ayaa sidoo kale la filayaa inay kulamo la qaataan xubno ka socda beesha caalamka iyo saaxiibada taageera hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland oo xiisadda taagan darteed u tagay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Mucaaradka ayaa horey ugu dhawaaqay inaysan aqbalayn in waqti dheeri ah uu xafiiska sii joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laguna soo warramayo inay sarreyso suurtagalnimada ah inay dhisaan maamul gooni ah oo ka madax bannaan kan uu Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo, maamulkaasi oo la aaminsan yahay inuu Soomaaliland u horseedi doono fowdo siyaasadeed. Sidoo kale waxaa qaybo ka mid ah Soomaaliland ka socda abaabulka isku soo baxyo ay sameynayaan dadweynaha taageersan mucaaradka oo iyagu aan la dhacsanayn in Muuse Biixi Cabdi uu xafiiska sii joogo islamarkaana u arkaya sharci darro go'aankii golaha guurtida ee muddo kordhinta labada sano ah loogu sameeyey madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo xalay waday isku dayo uu ku rabo inuu ku dejiyo xiisadda taagan ee ka dhalatay dhammaadka mudaxileedkiisa islamarkaana uu ku baajiyo dibadbaxyada ay mucaaradku qorsheynayaan in dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan laga qabto oo laysku soo baxo. Ha yeeshee, isku dayga Muuse Biixi waxaa ku gacan sayray mucaaradka iyadoo ay hadda guddi dhexdhexaadin ay isku dayayaan inay labada dhinac isku soo dhoweeyaan oo ay is-arag yeeshaan ka hor go'aanka mucaaradka. Si kastaba saacadihii u dambeeyey waxaa deegaanada Soomaaliland ka taagnayd xaalad deganaanshiya la'aan siyaasadeed ah iyada oo laga cabsi qabo in xiisadda taagan ay isku beddesho rabshado hor leh oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo laga dhaqangeliyey aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho digniino dhinaca amniga ah oo horey uga soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaqangelisay digniino amni oo ay soo saartay dhowaan dowladda federaalka, golaha wasiirada iyo xildhibaanada ayaa lagu bilaabay in dhammaan ilaaladooda shaki laga muujiyo oo laga reebo islamarkaana lagu sameeyo baaritaan dheeri ah. Wasiirka amniga gudaha Dr. Maxamed Doodisho iyo xildhibaano la socday ayaa loo diiday in ay ilaaladooda la galaan wadada jayga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha Niisamaha Salaad oo la sheegay inuu taleefoon kula hadlay wasiirka amniga gudaha ayaa ku amray inuusan ilaalo la geli karin xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la furayay isla markaana amniga xarunta la adkeeyey. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu amray in ilaalada laga reebo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, isla markaana si weyn loo adkeeyo amniga goobaha ay tagayaan mas-uuliyiinta dowladda sida ra'iisul wasaaraha oo ka qayb galay munaasabad lagu xarig jarayay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmo ka hor, ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa laftooda laga mamnuucay in ilaaladooda gaarka ah oo hubaysan ay la yimaadaan xafiiska madaxweynaha, taasi oo muujinaysa sida ay dowladda federaalku u sii adkeynayso amniga aqalka dalka looga arrimiyo ee fila Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Fila Soomaaliya waxay qabtaa digniino dhinaca amniga ah oo hay-adda NISA ay soo dusisay, kuwaasi oo sheegaya in Al-Shabaab ay soo dhex mari karaan hay-adaha amniga ayna damacsan yihiin inay weeraraan xarumaha ay ku shaqeyso dowladda federaalka, halka koowaad ee ay beegsanayaan ay tahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho si looga baaqsado dhammaan digniinahaasi amni iyo khataraha ku gadaaman xarumaha dowladda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hoggaamiyo Mahad Salaad. Waxa ay qaaday habraac cusub oo lagu xaqiijinayo amniga aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyadoo laga hortagayo in fila Soomaaliya uu gudaheeda weerar ka dhaco.
si weyn ayaa loo xasuustaa weeraradii lagu galay gudaha aqalka madaxtooyada Soomaaliya intii lagu guda jiray madaxweynaadkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2012 ilaa 2016 hase yeeshee intii uu xafiiska joogay Farmaajo waxaa si weyn hoos loogu dhigay qatarta amni ee soo wajihi karta xarumaha dowladda gaar ahaan aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho iyadoo oo la sameeyay qaab casri ah oo amniga madaxtooyada lagu sugayo balse mar kale digniinaha amniga soo baxaya ayaa muujinaya in qatar amni ay wajahayso filo Soomaaliya dawladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya labada dawladood ee dariska aqoonyahan Cabdiraxmaan Sahal oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay xiriirka labada dawladood iyo isku soo dhawaanshiyaha ay sameeyeen maalmihii la soo dhaafay Sahal wuxuu shaaca ka qaaday in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isaga xiran yihiin dana dhowr ah ayna ku qasban yihiin in ay isla shaqeeyaan oo ay iskaashi yeeshaan kana heshiiyaan wixii madmadow siyaasadeed ah ee ka dhexeeya labada dal sidoo kale wuxuu isku soo dhawaanshiyaha ay haatan sameeyeen u sababeeyay saddex arrimood oo uu sheegay inay xudun u yihiin hanaqaadka labada dawladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya isbeddelka jira ayuu sheegay inuu yahay saddex arrin oo ku kala tilmaamay Itoobiya oo hadda ka soo kabanaysa dagaaladii ka socday dalka Itoobiya laga soo bilaabo 2020 ilaa haddana soo gaaray midda labaad Soomaaliya oo lafteeda guul laga gaaray doorashadii May dhacday oo iyadana isbeddel uu ka dhacay keentayna xasilooni siyaasadeed midda saddexaad ayuu ku sheegay inay tahay Al-Shabaab oo soo xoogaystay isla markaana Julaydii la soo dhaafay weerar ku qaaday gudaha Itoobiya gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida taa oo keentay in labada dal ay hadda isku meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa kale oo intaasi ku daray in arrimahan oo dhan ay keeneen in bog cusub ay furaan xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa si ay uga wada shaqeeyaan danahooda saddexda arrin marka la fiiriyo waxa ay keenayaan in beej cusub la furo oo la iska kaashado arrin kasta oo ku saabsan amniga iyo horumarka labada dal isla markaana laga fogaado faragelin siyaasadeed iyo iskacan dhaaf ay isku sameeyaan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya hadalkaan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan wanaagsan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaana ugu muhiimsan oo ay labada dal iska kaashadaan ammaanka gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyadoo arrintaasi ay heshiis ku aadan ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa hay'adaha sirdoonka ee labada dawladood oo maalmo ka hor wada hadal ku yeeshay caasimadda Itoobiya ugu dambeyna gaaray heshiis ku saabsan isdhaafsiga xogaha amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo kahortaga qataraha ku xaargixisada iyadoo oo labada dal ay ku heshiiyeen inay si isku mid ah ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ugu dambeyna shir maalmihii dambe uga socday magaalada Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka ayaa la soo gabagabeeyay shirka oo diiradda lagu saaray xiriirka dowladaha hoose ee dalka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ka kooban 12 qodob oo ay isla meel dhigeen madaxdii ka qayb gashay shirkaasi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dhismaha golayaasha deegaanka ay ku dhisaan qorshe dowladdu leedahay oo dhammaystiran qodobada shirka laga soo saaray ayaa la xiriiray horumarinta dowladaha hoose waxaana ka mid ahaa in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee wadajir National Framework in dowladdu dhammaystirto degmooyinka dhiman iyada oo la hubinayo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka kale in dowladdu qorshe midaysan ka yeelato arrimaha dowladaha hoose iyadoo oo lagu salaynayo baahiyaha dhabta ah ee degmooyinka ka jira lana waafajinayo qorshaha qaranka ka dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir iyo qorshaha horumarinta degmada ee DDF in dowladdu ay maalgeliso qoondo muuqatana ku bixiso dowladaha hoose si looga fogaado dib u dhacyada ku yimaada qorshayaasha iyo heshiisyada waa in dhammaan heshiisyada laga fakaraa macquulnimada in la wada qaban karo kadibna waqtigaasi lagu heshiiyey waa in lagu qabtaa qodobkaasina waxa uu ku jiray war saxaafadeedka ay ku heshiiyeen labada dhinac iyadoo dhammaan qodobada ku xusnaa bayaanka wadajirka ah ee ka soo baxay shirka ay ku yeesheen Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyadu ay ku salaysnaayeen horumarinta dowladaha hoose iyo sidii loo dadajin lahaa hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ka daawanayseen Gra TV